Non ti fighe che sono body che ne sta sono male da io che so per cai con furta io per tomate che sono male e te calo da hada yene a ta con su con gala ma da con perché se ne che eri capo o non vorrei se la yela ne ia no go mi ia su mi sa che ne si go da io go da cana ne che ne cu cana sei hin a su mi sa che ne si go da perché se ne che hada da lodo di cam da si dan oh ma ai wa halira Muhammad Ali Ganid walaay waxaan ahay qofro ganacsata wadankan waxaan ilaa 2006 kii ilaa iyo hadda ganacsi baan ku ahay waxaan isku joogaa meel wadan walaalayga kamid ah waan iska deganahay ganacsi aad aad baan ugu faraxsanahay waana waxa weeyaan ganacsiin waxa ilaa waxa isku wataa ilaa iyo adeeg lix sano oo kale ku dhawaad marka ganacsiga iyo waxa iska caadi magaalo amni baan isku joognaa haddii ilaahay ku roon yahay haddana ganacsiyan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka ganacsadaan aad gaabo bay bukool aa kukoyn goolada bukool ama bay sida guddoomiyaha kinshaay waliba waa badanna dhowr iyo maarane boqol qof iyo deeran bakhaaro in isdhadhowo maarane oo ilaa meherada ganacsi fara badanoo in isdhadhowna leena dhabma ka qabna alxamdulilah waqtigana kii hore iyo hadda isku sii maya suuqu marna isbedele marna faylay هذا الحمد لله دواتنا مجرد دواتنا مكغبنا الحمد لله وحسبنا سيدك الله